garoonka diyaaradaha degmada Cadaado oo baahi bulsho ku aasaasmay 24 sano ka hor tan iyo waqtigaas waxa uu lafdhabar u ahaa kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka iyo isku socodka bulshada ay wadooyinka dhulka ka xireen colaadaha sokeeye. Daahir Maxamed Cabdille waa maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Cadaado waxa uu ka hadlayaa waayihii garoonka. airportkan waxaa la bilaabay oo group ganacsato ah ay ku talagaleen inay bilaabaan dadkoodan ay baahida ka saaraan 2000 bishii tobnaad sida aan malaynayo amaba ay tahay dhamaystirkiisuna wuxuu noqday 2 sano kadib intii ka dambeysay uu shaqaynayay. aniga waxaan imid 2004 bishii 17 intii ka dambeysana waan ka shaqaynayay duruuf kasta aan kaga shaqeeyo si walba ha soo shaqeeyo meesha hadda uu marayaa soo gaaro. marka airport hadda ka hor yani wixii uu soo qabtay way badan yihiin. airportkan waxa asaasidiisu ay ku timid baahi deegaanka ka jirtay markii wadankii dawladdii dhexe ay burburtay wadankii isku socodkiisina uu xumaaday ayaa niman ganacsato oo aad iyo aad maaragtay anigu aan ugu mahad celinayo dadka deegaankuna ay ugu mahad celiyeen ayaa waxay ku talagaleen in naftooda iyo maalkooda u huraan inay dhisaan. waa la dhisay hadda waa dareemi kartaa dadku waxay ka imaan jireen Muqdisho waxay ka imaan jireen Hargeysa labada meelooda diyaarad ugu sokeysay. qofku markuu inta dabadda ka yimaado waa Hargeysa ka soo dago inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Cadaado waa dareemi kartaa dhibaatada ku qabsan karta iyo checkpoint-yaashii aan xad ka lahayn oo ka jira wadanka. Muqdishona waa sidoo kale way kala xirantay waa la isku mari waayay gabdhi waa lagu kufsaday dadkii waa lagu dilay. markii maaragtay dhibkaas badan ay arkeen ayaguna ay ka mid noqdeen dadkii maaragtay dhibanayaasha ka ahaa ayagu waxay ku talagaleen in naftooda iyo maalkooda ay huraan. shirkadda maamusha garoonka ayaa dhowr mar horumarin ku sameysay waxaana la ballaariyay garoonka iyadoo lagu kordhiyay terminaalka runway-gana lagu daray masaafo dheeraad ah xilli aan taageero laga helin gacan dawladeed. waa kan mar kale maareeya Daahir. airportku markuu active noqday intii ka dambeysay tartiib ayaa hawshiisa u socotay. waxaa lagu daray ballaarin 2013 uu nagala qayb qaatay kambaniga Cismaan Xasan Cali Caato oo aan aad uga mahad celinayno ballaarintaas uu nagu la sameeyay. kadib waxaan ballaarinay baakinkaan bilaabay marka halka yani Cismaan xagga uu maaragtay uu shaqada ka oo laga ballaarinayay waxa halkan ka socotay terminalka dhismihiisa asna socday oo ka dhinac socday isku mar ayaa diyaar noqday airportkii la dheereeyay oo lagu daray ilaa 300 oo mitir iyo terminalkii oo dhismay. waxa ka yimid xagga baakinkii oo awal hore ahaa 100 ayaa ciriir ka yimid waxaa lagu daray 130 baakinka oo 130 ayaa lagu daray. ilaahay maadiis hadda baakinka meeshii marka hore uu ahaa ee terminalku way sayaan waxaana keentay baahidii markaas maaragtay la arkay in loo qabo. adiga markii waxa fariistay diyaarada ugu badan waxay ahaayeen 7 diyaaradood ka badan waa geli weysay nooc kasta ha galeen haddana wuxuu qaadaa ilaa 20 diyaaradood waa qaadaa. wixii ka dambeeyay 2009 garoonku waxa uu noqday mid si joogto ah ay u yimaadaan duulimaadyada shacabka iyadoo ay weheliyaan diyaaradaha hay'adaha samafalka kuwa ciidamada wafdiyada iyo duulimaadyo kale. hase ahaatee 2015 ayuu noqday garoonku mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan dalka waqtigaas oo Cadaado ay martigelisay dhismaha maamulka Galmudug. Cismaan Xuseen Kulane waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyay ee duulimaadyada shacabka ka bilaaba garoonka Cadaado. 19 May 2000 iyo waxaan bilownay 12 aflaygii ugu horeeyay uu ka bilowday Cadaado. marka maalintaasi maalin waxay ahayd diyaaradii aan keenay waxay ahayd diyaarad oo Beech 19 oo Central Air magacaas ku diiwaan gashaneed waxaana la dhihi karaa diyaaradii ugu horeeyay local Soomaaliya furtay. localkaas xargaha goostayo meel ka soo Soomaaliya hadda ka shaqeynaya waa diyaaradii ugu horeeydo local Soomaaliya furtay ahayd. ka bacdi diyaarada kale loo gudbo laakiin maalintaas ahayd maalintii dad baasajara ay Cadaado ka dhoofaan oo waliba uu falaygaasi ahaa
nairobi muqdisho cadaado muqdisho nairobi oo sabti kastuu bixi jira wiglu ahaa kabacdi waxaa loo gudbay diyaarad Embraer oo Embraer 120 oo 30 sideed kabacdina waxaa loo gudbay diyaaradda Lucian 18 oo weyneed oo Soomaaliya oo dhan diyaarad laga yaqaan ahayd marka kabacdina waxaan u gudbinay sidoo kale oo kabanigu u sii gudbay Fokker 50 diyaaradan la yiraahdo hadda shaqeeya oo ayadana central airhead maantay maamulka jiro galmudug isteed oo xoog badan oo sida aragtay meel kasta uu ku yahay waxa la dhihi karaa laf dhabar u ahaa maxaa yeelay haddaan cadaada la qaatay dadkii markaas galmudug sameynayay inay lagu dhiso maamulka marka haddaan cadaada garoon lahayn ama garoon intaan leeg lahayn waxa la dhihi karaa galmudug maanta jirta ma jirteen maxaa yeelay wuxuu ka ahaa laf dhabar oo waa aweed sida amnigu ahaa in diyaarad lagu yimaado maalintii marmara uu garoonkan wuxuu martigeli jiray aduu 25 dayuuradood maxaa yeelay baakina xataa laga wey jiray mararka qaar marka saas ugu ahaa laf dhabar inta maamulkii la dhisay iyo wixii horumar dalka laga sameeyay inuu asagu laf dhabar u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale oo waqti adag meeshan markii oo waxaan maleynaa inuu gaalkacyo ka yimid oo ka qayb galay meedkii madaxweynaha hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed cadaadu soo maray isaga iyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka marka saddexda mas'uul wadanka ugu sarreeyay ahaayeen wayna ka soo dageen iyadoo ma taqaanaa dawladnimada iyo hawsha meeshan ka jirta aysan ka jirin madaxdii ka dambeeyayna iska badaa Xasan Sheekh waxaan maleynayaa 2 jeer iyo 3 jeer maaqan waa yimid madaxweyne farmaajo sidoo kale 2 jeer u yimid asna iyo madaxda kale wadanka oo dadka nooc kasta dawladnimada ka shaqeeya marka xilligan waxaa garoonka ka socda mashruuc lagu ballaarinayo laamina lagu saarayo runwayga diyaaraduhu ay ku ordaan si garoonka loo casriyeeyo hawshaas oo ah mid tacab badan ku baxayo waxaa mar kale fulinaya kambaniga garoonka maamula aan joognaa galabtay airportkii Cadaado oo howlgal ka bilowday 2 asbuuc socday airportka 3 kilomitir waaye marka shaqadaasaan wadnaa oo bilaabatay ilaahay idankiis hadda phase 1 iyo phase 2 phase 3 aan ka dhignay 1 kilomitir waaye phase koowaad phase koowaad waa 1 kilomitir 1 kilomitir aan hadda wadnaa 400 oo mitir aan hadda saarnay insha Allah taala maaragtay oo barashaatadii koowaad waa isku tasho waa jeebkeena waaye naga wadana hawshan oo dadka ganacsatada oo deegaanka u dhasha airportkan gacan weyn ka geystay haddana ayaga yaa wada waxayna go'aansadeen inay ka jiba gaaraan 3 kilomitir airport koowaad oo galmudug oo la dhameystira inuu noqdaan garoonka diyuuradaha degmada Cadaado oo il muhiim u ah shacabka galmudug waxaa ka duula ama ka soo dega kumanaan shacab ah bil walba kuwaas oo kala socda degmada Hobyo ilaa degmada Caabudwaaq inta u dhaxaysa Salaad Axmed waxa uu ka mid yahay wakiilada diyuuradaha shacabka ee degmada Cadaado ahmiyadda uu leeyahay waa ahmiyad aad iyo aad u ballaaran degmooyin badan ama deegaamo badan oo kamida degmooyinka galmudug ayaa maaragtaa dadka kala yimaada ka duula sida Bandiiraley iyo Gallinsoor Baxdo ilaa Hobyo iyo inta ka dhaxayda godin labe xanan buure xaraale Caabudwaaq wixii ka soo rogmada intaas waxa waaye baaxadda intaas leeg dad ka yimaada ayaa ka duula airportkan wuxuu ka mid yahay airportada aadka u horumarsan oo ku yaala galmudug